guddiga khatumo oo qaabilsanaa wadahadalka Soomaaliland oo shirku socday muddo 3 saac degmada Wuri ayaa ka hadlay heshiiskaasi ay la galeen Soomaaliland waxaana sheegeen in heshiiskaasi qayb ka mid ah uu fulay qayb kalena ay harsan tahay waxaana soo jeedeen in la sugo heshiiskaasi inta uu dhamaystirmayo Ahmed Haaji Cali iyo sidoo kale kaysa Abdi Yusuf oo kamid ah xubnaha guddigaas ayaa ka hadlay heshiiskii aynaba sida ku cad qodobka koobaad ee heshiiskaasi wuxuu ahaa in la ilaaliyo jiritaanka iyo madaxbannaanida Soomaaliland qodobka sidiisaan u ansixinay oo mar labaad aanu aragnaa in la fuliyo oo loo fuliyo inuu diyaar u yahay wuxuuna ka iman karaa guud ahaan heshiiskii la fuliyo adkaynta nidaamka number 2 adkaynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliland in nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo khilaafaadka soo jira taasina waa wax aadamiga u dhaxaysa annaguna haddii haddaanu nahay guddiga halka fadhiisanay waa soo jeedinayna khilaafka soo jira in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo lambarka 12aad oo heshiiskii caynaba kamid ahaa in la garameeyo ciidamada khatumo ee hubaysan arrintaas waan uga mahadcelinnaa xukuumadda waa arrin ay qayb weyn ka fushay qodobkaas qaybtiisii hore ee lagu ballamay garamaynta ciidamadu waa fulay wixii fulayna waa la saga mahadnaqayaa wixii qabyayna oo hinaa wax inoo wadayaan dhamaan ummadda reer Soomaaliland ee la joogtaba ilaahay ha nabad yeelo waxaan soo jeedinaynaa kuna baaqaynaa dagaalkaas ceelaf weyn in nabadda lagu soo dabaalo guddida iyo culimada diinka iyo salaadiinta isku xilqaamayna waa in loo dhaga nuglaada wixii dhacay inaan wax dambe lagu darin baanu aad iyo aad uga rajaynaynaa walaalaha iyaga dhibtu halka ku kala gaadhay in hadda dib inoogu filan waa ina gaadhay waxaan leenahay walaalayaal wax dambeeyay inaga gaadhin dadka dadaalaya haday xukuumad tahay haday culimo oo diin tahay haday waxgarad kala tahay haday salaadiin tahayna de hal xushmeeyo oo yaani jab wax ah lagu keenin taas halka weeye talabaad heshiiska khaatumay Soomaaliland adeer mid shak ku jira maaha wuu dhacay heshiis meelo badan lala soo maray oo dhowr sano soo socday oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa la soo maray waa ugu dambayna qodobadan hadda la tirinayay oo 13 ka soo baxay heshiisku siduu loo heshiiyay buu u jiraa una dhaqan galay kaliya waxa weeye wixii lagu heshiiyay maxaa inooga dhiman maxaa dardargelin u baahan maxaa inooga harsan baa laga hadlayaa wax badan oo la qabtay waa la sheegay ciidamada kamid ah ciidamada faces baa laga dhigay faceka hore waxay ahayd in ciidanka khatumo tira cayiman la qarameeyo tiradii cayinayd ee loogu tala galay xukuumadda iyo khatumo ba isla qaadatay oo facekeedii hore وأهير قالي وحنا الجوري شيء عيد ماذا قرن كالسومالان إيه هذا دي عيد كأيه نمشي عيدهم كهول الجلية بقى أنا قلنا كمد بعنها وأنا نقدرنا إن شاء الله تعالى إن حدودها يشرتان كالسومالان دفاع عيد لسكاكاش ضو ينواقع عدياي هذا علينا واسع هاي سيلان يمركب بدحوينا هنا واسع هاي وهاكلو ترى ciidamadii ba waanu qaramaynay oo waanu wareejinay oo ciidamadii ba ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland bay ka mid yihiin Murid Cali Star TV Laascaanood